كلهم وعنو وناكسان إذ لهان تيم بيخيار تهوذا نقلا حري داي ميل كاستي ودون إذا كجوكتان ومركلا يو حبين تي النفاق دا دا وحانا دا وضي البرنامج كينا آن ديرا دا كوسواري دونا وراركي وقودن بيه دال كاسي ثوبيا سراكيل سرسرو كاسو جيدا دولة ديگان كاسو مالي دا يا كهلا يا حالات دا دولة ديگان كاسو مالي دا يا مستقبل كميشا وكودن بين دونو يغو تيل مامي إن كلا ديري دا عيدا مدى ليو بوليسكا أي كوسو هاگاك تيحيلي دولة دي ثوبيا أي شاك تيين أي دوفين دون تو غاس كدبيعيغي كوجرا جيحدين إلالي iyo guud ahaan ba gobolka ogaadeen taasi oo la tilmaamayo inuu yahay gaaskii ugu faraha badnaa ee ay ka faa'iideysato dalkaasi Ethiopia hadaba saameynta uu ku yeelan doono iyo farambadnaanta dawlad deegaanka Soomaalida gabi ahaanba ay ka faramarin yihiin dhanka ciidanka iyo saameynta ay ku yeelan karto dalkaasi Ethiopia ayaan daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doona waxa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku soo qaadan doona maamulka Soomaaliland ayaa bilaabay qorsho cusub oo ay ku kala qaybinayaan beelaha dega gobolada Sool Sanaag iyo Cayntaasi oo walaa xoogan ay ka muujinayaan dadka deegaanka waxana la tilmaamay inay arintani khatar ku tahay gabi ahaanba dadka u halgamaya aayahooda ee ku nool deegaanadaasi kooxaha shabaab ee dawladda Soomaaliya dagaal ku qaaday taasi oo la tilmaamayo in saraakiil sarsare laga dilay kooxaha shabaab meesha iyaga laftigoodu ay sheeganayaan in laga gacan sareeyo dagaaladii in dhawaalaba ka socday gobolada Galgaduud ee dalka Soomaaliya waxa da wadayaal barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay dalka Suudaan oo la tilmaamayo in khatar weyn ay ka soo fuuleeday guud ahaan geeska Afrika ciidamada gargaarka ciidamada degdega ah niraahde ayaa gurmad waxa uga yimid dhanka iyo Darfur ciidamadaasi oo ay taageeraan Imaaraadka ayaa waxa walaa xoogan ka muujinaya dadka deegaanka iyo guud ahaanba ummadda Islaamka waxayna Imaaraadku burburinayaan sida caadada u ahaydba dalka Suudaan hadaba xoogii ugu dambeeyay meesha la kala marayo iyo deegaanada la kala qabsaday ayaa sidoo kale ku maqli doontaan waxaan meesha ka maqnaan doonin Erdogan oo laftigiisu wacdara ka dhigahay dalkaasi Turkiga kadib markii beesha caalamka iyo waliba wadamada Mareykanka ee xulufada la ah ay aad uga soo horjeedaan inuu mar labaad ambaba mar saddexaad in dhaadada uu ku guuleysto dalkaasi Turkiga hadaba xoogii ugu dambeeyay iyo waliba guulaha siyaasadeed uu ka gaaray dalkaasi Turkiga ayaan ku qaada dhigi doona barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Bidaan iyo waliba Goni oo inta badan labaduba ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay geeska Afrika iyo caalamkuba waan soo dhaweynayaa marka hore studiyaha ku soo dhawaada waa maasanta ku dhawna hadii aan ku bilaabo Bidaan oo bal waxaad nooga sheekaysaa 7 trillion oo gaas ah ayay Ethiopia sheegtay inay u diyaarsan tahay soo saarida xilli ciidamadii Liyu booliska la kala diray bal arrimahaasi nooga waran Suudaan iyo wadamada kale waan gali doonaa horto hayno dambeeyo soo saaritaanka iyo diyaarinta iyo mataqanay lacagta ku bixisa dhamaan Ethiopia hadda ay sheegtay balse anaga ka Soomaalihan madama dhulkaasi dhul Soomaalid uu yahay gaar ahaan dowlad deegaanka inaga waxaan la gudboon wey horey waxaan u ogeyn markii la isku dayay in mataqanay la soo saaray ceelkaas shidaalka muxuu aha ku yaalo muxuu aha jihadin in dagaal xun uu ka dhacay xilligaasna waxa dharaqaaqaysay jabhadii ONUSF oo jaynihii mataan xilligaas guday baaritaanka wakii wacdara mataan lagu dhigay inta wixii ka dambeeyay marka wakii la sameeyay ciidanka Liyu booliska maxaa gaarka ah kuwaasi oo markii dambana uu dambeen ku soo biishubatay in siyaas afgaraday in mataan ay hoosh ku soo dhamaato ONUSF la xareeyay hubkii laga dhigay maanta ay shacab yihiin Liyu booliska ya haddana isku halaynaya oo lahaa bal kuwan ba haddana deegaanka yaa u dhaqaaqi doono kubina mata haddu xariir dhiga muxuu aha Driska iyo hubka intaba halkaas marka waxaa ka soo baxay in wax Soomaali ah oo ciidan oo mataqanaya maanta dhulkaasi maanta ka hadli kara oo deegaanka u leeyahay oo deeg u leeyahay inuu san jirinba Ethiopia marka sa iyada doonto iyo ka yeelisaa cidda ay doonto heshiis la gelisaa shidaalku markii la soo saaro deegaanka wuxuu ku leeyahay xaq ugu badan buu leeyahay xitaa waxa ugu yare uu ku yaalan karo 110 hadii la siiyo way ka badan tahay deegaanka oo dhan laakiin maba helayaanba in la siiyo looguma talagalin kaaga sii darna xitaa deegaanka markii dowladaha kale gaar ahaan markii deegaanka isaga gobolka markii loo sii fiiriyana uu ka sii xaq badan yahay uu ku yaalo waayo dadka deegaanka saameyn buu ku sii yeelanayaa sidaa saddexaad marka magdhow yihiin ma helayaan waayo waxay ku heli lahaayeen
ما كي جت جب جبهات ولا رغاق الصوت ما كي جت عيدا إليهن ما كي جت دورد يجا ما تغناي لحسن تمس دورد توبي يكلا وعين هيل لهين وحصلنا لكن ما تروح طن ماشي ما تعرفه بجرو مقدومين هيلين إيه ولا رغاق مثلا ينجرين يجا ما تروح بس تنتج أو يكون شيء توبي يكلا ينجرين ما كو حاول يقوم وقوم سي توبي أيدونت بيخي يلا لسا وحال والناس نوجين يا ورمضان واحد كرني سا ما نقدم بي إن ما تعرف قبل ورمضان وسي سائدة ودور ديك متى أول معنوي وحان للربا إن أنت ديك كوبتان هدو متى أنا عضلو قادو قولي يا سومالي أرمى يا أبدا أرمى أبدا ملكي متى أرمى سائدة الكو قادة تبا وانا وحل دوني هذا متى أنا شعاني جوه إيه وحاد جرتي إن إتو بيديو هوري وانوان كي لورن جري تي بيلف أحد ركور دهين شدان كا ديگان كا ويلكا كودا شدبوب ديگان كا كسو جيدا mid ka goor bahardaar iyo waliba maqala ku dhashay iyo ninka jeexidin iyo elala asagana ku dhashay geela ku raacanay isku siba baartay ayay u wada saameeyneysa isku siba isku xuquuq bay leeyeen wax uu kula badan yahay ma jirto adiga iyo dawladdiisuna waa isku midba waxa kale oo jirtay in dhawaan 106 iyo 2 milyan oo loogu talagalay ee dadka shilaabe iyo dhobaweyn iyo waliba elala in ma garanaysay lacagtii xafiiska madaxweynaha uu luusay wasiirka hadlay ba jiray wasiirkiina waxa weeye xilkin waa laga qaaday xabsina waa lagu hanjabay arrimahaas oo marka la isku soo daro ee bidhaan uu soo uma ekaanayso in dadka la siin dhadigaynayo waxba loo ogolayn ee dadkuna aad mooday inay dhagahiisii deysteen oo laftigoodu ee hata maxaan ku dhahay si silmi ah ayaaba loob soo banaan baxaa ama wax loo sheegtay dadka laftiisu inay yihiin dad iska dhagala oo yar cawaandi laga dhagayso ma moodin maya dadka ma yuu waxa hay dadka iyaga waxa meeshan ka socday mashruuc aan wax ma ogba hay way ma qayn ma shaad ayal shidaal ku yaalo laakiin wax uu yaa eerka eelkood caadiga biyaha laga dhaansanay moodiyan wuxuu ku duwan yahay dibkan wuxuu ka iimaanaya dadkan inagu ma tan aan madaxda ka dhiganay ku aaminay xilki yaa horta wax isku halleyn kara baheen waa hadii dowladda Ethiopia inta la saarto xataa wax ay keento iyaga dhunta marsanaya oo ku shubanay ma tan jeebkooda waa dadkii shacabka dhibaatada ku dhacay ma soo gaarayeen waa saas marka waa waxa marka aad arkayso marka kuwa badan ee kamid ay carurtoodii iyagaba uu ka saro ugu dhacay mataa isla u tuurayeen waa sida waa marka soo qofka uu mataa uu sameeyo xaq darro ama qof xoolo leh uu cuno waa marka soo mataa dhibaatees ay fara badan tahay marka dowlad deegaankana arinta ayay aad u baahan musuqa iyo masnaasuqa isda maryada iyo mataanay nin kasta oo meelo dhiibo mishaar ay qaataan waa $100 nin kasta uu garanayaa haddan gaari fee ee mataa qof wuxuu taa tasan milyan suurtagal ma intaas oo guri uu leeyahay mataana khatar Allah gaabso isla dhisan kara dadka adduunka mataana maal qabeenka maxaa yaalay marka waxa way hanti asal u san lahayn mataana heysta taas oo ku bashaalay wakiimaan loo mataa arkay mid kamid wasiirada Mustafa ya su'aal uu weydiiyay oo leeyahay mishaar ka qaadato $10,000 habeenka 10 dana waa $300 maaha dollar si ku suurtagal ku noqotaa marka waa $300 suurtagal ma noqon karo $100,000 gaari uu wato mataana waa VAD wax la mid ama kii qabaa hadduu u sokay lacagta la gado wala garan intuu leeyahay xagee leeyahay waxas marka waa lacagtii loogu talagalay inuu ku celi dadkiisii wey marka isagaas maranayaba yaa la cunay marka waasiyo iyo in yar oo mataqanay maaha waxa siyaasadda fahansan yaa la cuno iyo kuwa mataqanay ku soo booqday mataqanay xafiiska maalinka uu siinayo shaxaad yarka waa saas wikaa misay wala amaanaya laakiin qof ilaahay yaqaan ma dadkii waxaan xoolaha ninkan uu haystay aad ka qaadanaysaa shaxaadka adiga iskale laakiin ma ogid waa sidaas hadaba arintan ayaan wax ka weydiinay bidhaan oo uu ku urgalayay xaaladda deegaanadaasi iyo waliba hub urursi in dhawaalaba ka jira deegaanadaasi ee bidhaan baa imu qataarta ee horta maamulka Soomaaliland waa horay waxa lagu tumay inay calaaqad fiican la leeyahay arshaa cool iyaga ee asaasay cool hadana wadooyinka kuwa kamid ay ee qaadeen waa shalay gawaar waxa la soo qabtay ee qarax ka soo buuxiyay dadka oo ii rabay intee keenan laas aanu ee dhan wakaas maxay idii sheegay nimankii uu ku as qarxinay waa cool cool ma tahay ayaga ka soo buuxiyay ayaga ka soo buuxiyay waa saas waa la qabtay laakiin gacanta lagu dhigay waa saas waxa kale ay sameeyeen in ay madaxanay sameeyeen ee mootahay beelaha dhul bahantay ma wada dagaan inta badan ma taqaanay gobolada SSC waa kuwa kamid buudla badayeen waa saadraad kuwa xaqooda u badan iyo waxay u sameeyeen ugaasi u gaara ko ama garaado waa ya u sameeyaan kartay
waxay raal markay dhahan garaadada saxda ah ee beesha dulbaantay waa kuwan aanay naga socdaan kuwan iyaga ah budlaan bay ka imaadeen laakiin ma ugo saldanadan inay tahay musalsal soo taxneed oo la garanayo ka aw ka aw in iska dhaxlay hadda hadan tusaale soo qaadano ee garajama garad ali garajama saldanis ilaahay waxay tirsan tahay 26 aw waa garta ingiriiska bay ka horeysay hadda ingiriis waxa la waa xiliga nabiga sallallahu alayhi wasallam waa garta yala mid ahayn waa garta ragii ma taqaanay saxaabadaha iyo ku jireen waa garta saldanada iyada hey fahmisa hey marka saddana xiliga soo taxneed oo 2000 sano jirta yaa wuxuu raamay kamid uu shalay uu cumaamaday inuu karnadi oo lacag lagu bixiyay lacag laakiin markii waxa ka warheelay hada beeshay cali gari in shalay ku sameeyeen mid cumaamaday hada waxay siiyeen qandaraas waxay inta jabhad sameeyso totaliba intaas milli moksiyeen jabhad sameeyso waagar ka soo horjeeyso maamulka matqana SSC waagar dagaalku bilaaw waagar inta ka bilaaw waxa ma ka bilaaw lafteeda waagar dagaalka bilaaw halka ayada koow waxa ka soo horjeeda buddama weerar lagu soo qaaday haye hada duurka aad gasho anana aan ku waxeyno ciidan aad heshay madaxna beeshina maxaa ka maqan waxa weeyaan wixii kharashay wixii kala anagana weydii anana weydii adiga iyo kharashay wax kastaana weydii waagar beeshadan abaabul waagar markiiba waxa laga warheelay marka imanka is ibraahim ama sirdoon aad u adag bay leeyihiin waagar oo aad u shaqeeyo way la socdaan markiiba isku waa la jeebay weerar baa lagu qaaday ninkii matqana si dirta iyo ku baxsaday cool laakiin baraha bulshada la soo geliyey arrintu waa la fashilay fashil bay ku dhamaatay waa garta arinta way socon weyday ee xagga dagaalkii haddaan eegno hub uruus unbaa in dhowaanaba meesha ku sii qulqulaya labada dhinacba ma beel caalam baa kala haysa ma soonkii baa la waxa layidhi horta bulbusha soonaa iska dhamaysano miyay kala waxayanayeenoo way isu bahasha way isku riiqmeeno nimanku sii wey horta beel caalam ay ku dhex jirtaa habeen iyo maalin way soo wacaan cool daraad shirqool yar baa dhaca cool ninkii musabbiixii ahaa baa la soo geliyay aalada zoomka waa garta sayid maxamed kaahin ee golaha wasiirada cool beesha carabka la hadleen garta waxay la hadleen mareykanka ingiriiska midowga yurub midowga afrika imaaraad wadamada carabta dhammaan yay la hadleen marka wuxuu u sheegay in mataqanay somaliland in wax weerar aysan wadin wuxuu u sheegay in buddan ay kusoo duushay in dad lasoo hubeeyey meesha ay imaadeen ajaanib inay meesha ka dagaalayaan balaaya meesha buu furtay meesha caalamka okay bay dhaheen saxwa qumanta bay ka aamuseen shalay baa hal warqad ah ee soo saaray oo wifta waayo waxayba og yihiin iyaga fiiri nimankan daroonisa wataan wadduwaan dagaalka wax ka dhacay cidda bilowda ay ogyihiin cidda waxa dishay ogyihin sirdoon meesha ay ku leeyihiin waa saase muuse habeenka musqusha u gelayo kamera u xiran way ogyihiin inta jeer u xaaraway garanayaan markaasa wuxuu doonayaa in waxaan jirin inuu ka dhaadhicay marka iyaga waagar way ka aamuseen okay bay ku dhaheen marka iyada warqad bay hal mar si wada jira yuusoo direen waxay dhaheen muuse kala bax ciidamadaada SSC oo cad oon meela loogu bagbad oo gee ciidanka waaga asay buddan baa soo meshay samuul heen ma jirtaan qaad ciidanka oo gee kadib hal wadaa markaas muuse marka xaaladdu ku adkaatay wax uu sameeyo waa garan waay yuu garan waay SSC dhankeeda SSC horta waxay bilaabeen jabhaday bilaabeen ciidan siisa wuxuu ku guuleysan karaa markuu jabhadaha ay sameeyaan jabhaday sameeyeen oo gobolkii SSC gobollada SSC dhammaan bay ku fidiyeen jabhadahaas waxay ka shaqeynayaan qof kasta oo mataa la shaqeeya maamulka muuse in mataanay oo la weeraro waxay ka shaqeynayaan ciidanka muuse ee kusoo daabulaya furimaha in dhexda loo galo waxay la dagaalayaan cid kasta oo iyo ka hor imaata amarkooda in mataana ay qabtaan way sameeyeen shalay gawaari waxay ku guuleysteen ka imaada koonfur oo raashiin iyo agab u siday burco iyo qabteen waayo waxay kasoo horjeedaan amarkii garaadada ee matqana iyo gudiga saddexdaha ee dheheen waa xiriirka xun jarnay somaliland yay kasoo horjeedaan waa la qabtay gawaaridii matqana laas amaba hadda yaalaan ma gudbahayaan marka intay gudbayaan lama ogolo horaa loo diiday soma waagarta taas way socotaa waxaa kaloo ay sameeyeen qabateen bay saareen waxaa kaloo ay sameeyeen dheheen inta rabdaan ka dhammaanayo inaga ofiskaas aan ku jirno waagarta oo marka soo weeraraan iska celino marka kalena aan ka aamusno jabhadahana waxa shaqaystaan maanta aan hadlayno waxaa soo gaarayo ciidamo beesha warsangeli yaa mar kale soo gaarayo iyagoo wato 70 technica ah oo hor leh laba jeer horna way keeneen waagar warsangeli dhan maaha waa hal qeyr ka mid a wey waa ko waa cumar maxmuud u kale waagar yalamintee fahmaysaa
ومركز الاتحاد وكينا يعني لكن بيني كده ورسنجر وحمي سكين واقف لكن بيش أيضا إيه أودي ذي مثلا الموجسي وكينتي هذا هو يسوي ده هو هرلي مثلا كينيا وحين رمضان رمضان ممكن لقبه المثلا سيسب الله عنه لو قلوا قوج عادي أي يميلها كلام أنت هون عالم كمثلا الريبي أو إكام صناعي وحضير حشمين جين لكن هذا مثلا واحد يا رمضان مالك أوجب قبل نقول عن بلون لكن إحنا كذا إسكان جباد يجوا إسكان بارو حفتين إيه نقطة أدي أت بضم هاتسان تهاي بدان ودا وضيال وينص السعودان حال ذي يقود بيجي أدل كسودان إيه ماشى لك كلام مرة هيو إيه وليبا وعذرها وديها هيو مدحوينها أدل كاسي تركيا رجب طيب أردوغان أو قودهم بعالم كو يمريكان كا يولي بروش كي لفتقيسو اي اندها كلابان لعيهين وعدراها دانكا سياسة دان بلا ترقى اي وحيابا فرابادان او او ديغا هايو اي نكاسي لغو مغا عابو اردوغان دابا انتا انا قلين هولو هاسي ايان داو ديال وحان قادا ديغي دو نابل كونفورتا سوماليا شباب كميشا لكالمارا يوم بدحوين حاسن شيخ محمود اي امارات كا او اسفهمي لا ayaan daawad yar ku qaada dhig doona barnaamijkeena waxa wax ka weydiyay saaxiibka ay gooni hadan ku horayno bal dhanka la dagaalanka ee kooxaha al shabaab iyo dawladdu xagee marayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo aanu soo noqono isfahmi waaga ee nimanka la yiraahdo imaaraadka inorta in nafargudu ma san tahay in dagaaladii maalmihii la soo dhaafay waatay balaartayn in laba qol ayaan isku xil saartay in dagaaladaasi ay ka saaran shabaabka deegaanada ka gaarsiin gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo gudoomiyaha in taliyaha guutada al-Latinad ay isku xil saaray in ay ka xoreen shabaabka deegaanada gobolka Hiiraan ka gaareen marka weerar baan ay lagu hayay deegaano far badan ay shalay laga saaray deegaanada shalay ee ciidamada ay qabsadeen waxa kamid ah deegaanka lagu magacaabo Xarirtiir Garasaani Barre بلد الأمين يدقن كله. هاي أنت سؤال مالك. أنت سؤال لك سعره. هاي. مركا الشباب كوا عمل سائن ده ماله بدن يدقن كذا صعد حدا يقعدون سي جليان. واضح. في حكوسي وجهين ماشى لقوا عب على البورس كارو صنايع. بن كان كله وحكى كله لوان حلوان وحلوان حادول ونكا اللي يقانا طليه رعيدا أهجري يحلوان جعفر وأسبون أه قدومي دقمة دين له مرنا قدومي دقمة هلو ذا قاعد حدا حلوان أه. أيا حكوسي وجه على البور. أيا سبهاستي هالكاس أيا ندقن كوضان إن بالجدود حدا حكوسي وجهين على البور. شباب كعيل بور جوجن واسد قالين وحليين ماشي عن خد قالين يا سكع عرم مركب ماله عرم مجرد دنك عشان قال مدوق كجرتو دنك أنا هذا عيد ما دولة كذا صعدة محاس ماشي اللي راد مغكر يو حنا كوا كلو عيد ما دولة أيقنا كوسو وجهه مركب قاضن رسمي أيقلين مك شباب آه مال هو بحس ذا مجرتو حالة مركب قاعد كاتي مركب حليين عيل بور عن خد قالين يا عنك عرفنا أنت سقايا إن مردو إنه حاله ملا سودي بام بأيق نمبر رجوا مع السياسيين تود مع الشباب كودين توس كوسو دي بدون دولة أي أوبا ذن ee wadmahadsantahay dhanka iyo hadaan muqdisho tagno ee balnooga waran ciidamadii dhawaan lagu soo daadiyay imaaraadka waxa la tilmaamayaa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo imaaraadka durba isfaham waa oo ay ku bilaabeen qaabka ay doonayaan inay durba u dhaqmaan imaaraadka xasan sheekhna uu ka dhid arrimahaasi maxay ugu dambeyn ee xasan sheekh maxamuud ciidamada waa la soo toobaray ee wuxuu kaga faa'iideysanayaa maadaama ciidamada toobaran ay yihiin mushaaradkan imaaraadka bixinayo amniga muqdisho ayuu kaga faa'iideysanayaa ayagu laakiin waxay rabaan sida ayagu doonaan inay u maareeyaan taas ayaana keenta madmadooga xasan maxamuudna hadda wuxuu ogol yahay ciidamada hadii ay xataa mushaar ay siinayaan imaaraadka inuu ciidamada Soomaaliya ay la wareegto in Soomaaliya inta badan mushaaradka ciidamada ayaga ayaa bixiyo laakiin waxay sameeyaan in wax yar oo sheeg in kab ah oo wadanka Mareykanka iyo imaaraadka iyo Turkiga ayaa bixiyo imaaraadka hadda ku soo biireen laakiin Turkiga Mareykanka miisaanad kab siin jiray Soomaaliya marka in kuwan marka waxay sameeyaan inuu xirwan kabka ay bixiyaan inuu dawladdu ku gumeystaan ama go'aan ayaga ay rawaan lagu dhaqaaqo xasan xud arintu soo koriyimay waxaan sheegay in arintu ay suurgal ahayn hadii imaaraadku ciidmo October mushaarna oo siiyo waa ay dawladda ay ugu talagalay inuu ku caawiyo laakiin ma aha in imaaraadku ka amar qaadan doono ciidmada ciidamada waxa loo isgeeyay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Sulb Axmed Finin asaga ayaa hawlgelinaya magaalada Muqdisho waa sifeeyeen oo wax ala xataa hubku faraha badan waa weynaa socod magaalada ma jiro waxyaabaha loogu talagalay amniga way ku guuleysteen laakiin waxa xeer baan imaaraadkuna ayaga si kala maareen taasna ku horimid waxaana Xashim Maxamed wuxuu kala korimiday in ciidamada Soomaaliya 30,000 la dhaafiyo in beesha caalamka ay diiday wadamada dariska ayana ku bushkareenaya beesha caalamka inaan 30,000 ciidamada laafin ciidamada already 30,000 way gaareen Xashim Maxamed arintu soo korimiday wuxuuna sheegay ciidamada Soomaaliya hadii 100,000 ay gaaraan qof ay u taalmaan Soomaaliya u taala fargelintana laga daayo banaan kana iska la dhigo oo siyaasada faraha laga la baxo aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan daawadayaasha bartan aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ka naga gataa ee bidhaan oo hadaan dib kugu soo noqdo
أنو جورور دلك السودان السودان حجلا كلام راح يا نكي حمدان يوم حان كل هاي عبد الفتاح البرهاني حجلا كلام راح يا السودان كل واحد بربر توه نو شيء ناي إيه هرت السودان وحي عكس ساحته وضد البربر خا أنت بدن السودان وحلي جوادن حضارات سمر كان وضدن أقونت وأيكو بدن سمر كان أنت بدن وح بتبين جدك أقونت لسه خاطرت جناح تبا يوري بقى معلمين تجمع عضها يأدوا بتبين شري لكن تن ويكون بدرين تا دولان قانون ومن كان لقى سوق قاضي مثلا يون قاضي يجان اسكامي سن ديجين وهري وقامي سن قاشان عيدا كان دعم السري وح الأولي هي وعيدا هرت إمارات عربت الأولي هي وضام بدن وكسو بربرجي صار هرق الشجني هرق إذا كان وح أوجي دلك ليبيا يخرق أوجي سو مثلا كنت تاجري لينك إها جانكي لديه جري كتغالي جري دركة ليبيا جرنا حفتر يمتغانا تاجيري ما كان نمكى متغانا عاصمة دا كتغالي حيين سيدو قلي وحان نمكى مركة الإمارات كو ايجي هادنا دركة يمن يوغا متغانا كويري حوتيين تي ايغانا كان سمتغانا دركة سعودي يمن marka niman dib badan oo wariba sida loogu dagaalamay magaalooyinka aad u yaqaan way macallimada sharciyada gurmad hor leh ayaa ka soo gaaray dhanka mataqanay dafur kuwaas oo wariba mataqanay xoojin doono dadaalka ee muxuu aha dagaalkii kula jiraan ciidamada militaryga ee dalka suudaan ciidamada militaryga waxay ku dadaalayeen in nimankaas ay soo afjaraan balse nimanku waxay sameeyeen in guriyihii ay galaan oo mataqanay guriyihii shacabka ay galaan inay galaan oo halkaan ay ku la fuulaan ba marka taa dad aadana guriga dadka ma baabeen isla markaana shacabka baabeen laakiin ay wax ka qaadi kartid waa saxsa marka ciidanka military marka ugu khasbay marka inay fool ka fool ee oo la dagaalaan hatta dad aadana ma taana khasaarihi oo badanaya hadda maanta 100 iyo 60 ma taay dhashay maraysa kun isteed 100 ma taay dhaawac yaa maraya la soo sheegay marka khasaaro xoogan baa meesha ma taanaya ka dhashay waa maalintii saddexaad dad oo si mutataliya oo socoray dagaalka asaga ee maanta waxaa dalka ka baxay diblomaasiyada dhan way iska tagen waa gartay ka baxay waa gartay marka dal hadii diblomaasiyada ka baxay waa garan kartaa dabba inta lagu shiday waa laga baxay waa laga baxay waa gartay ee dhibaato aad u xoogan yaa dalka suudaan ma taan ka tagen ilaahay badbaadiyo ee dad badan oo Soomaaliyeed ma taan meeshaas yaa ku xayiran waa arday ma taan u badan ee dawladda Soomaaliya hore ma taan uga hadashay in dagaalkaasi ee la soo afjaro markaana igad hore ma taan uga fariisteen ee haddana la doonayo in marka xal laga gaaro laakiin xal ma la gaari karo qof meel laga soo shidayo de qof haasta hadii uu go'aan ka go'o waxaan noqon lahayd moogtaan laakiin adiga hadii ma taqaan inta lacagsi aan ruuxa sameey ay go'aan kama go'aba waa saas waxa lagu dirsaa sameeyay samka ayda marka go'aan kama go'o ninka ma taqaan maxamed galgalo marka dhibaatooyinka haystana taa way aad iyo aad baad u mahadsantahay dawadayaal qodobkeena ugu dambeeyay aan barnaamijkeena ku soo gunaanudayna waxa weeyaan cukaasho in madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo muddo 28 bari ah ay uga hadhay amaba aan ay raahday uga hadhay xukunka dhanka doorashada oo haatan wacdar dhigay maal dhaw wuxuu booqday deegaanada nimanka Kurdishka la yiraahdo ayuu booqday ee booqashada de maadaama oo olaysanayo waxay tilmaameen in ay nolol heleen guriyo loo sameeyay isbeddel uu ka dhacay Turkiga muddadii waa hayay badhaano waxa kale oo ay sheegeen in mar labaad mar saddexaad waliba ay dib u dooran doonaan madaxweyne Erdogan waxyaabaha kale dadka shacabka hadda ee Turkiga shalay ee aad u dabaaldegayaan waxa kamida diyaarad bay soo saareen la yaab loo ajeeb ah oo dunidu ay ka yaabtay diyaaradani waa diyaaradihii ilaa dunidu waxa la soconaa in waayadan dambe diyaaradaha aan duuliyaha lahayn yaa lagu faanaa ee maxaan ku dhahay bayraqdar TB2 iyo shaynaha iyo waa kuwan wadan walba wuu leeyahay laakiin maanta waxay soo saareen laba diyaaradood oo tijaaba diyaaradahani waa miig waxa la yiraahdaa 500 oo tan wax ka badan oo hub iyo rasaas iyo quriyaha daran doori ku dhaca oo waliba lagu sameeyay baa leh dalka Turkiga ay xambaari kartaa diyaaradani waa sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waana miig oo awal hore day kuwan kale baraqdar TB2 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa kuwan de drones kale yiraahdo laakiin tani drones ma aha waxay la mid tahay F-16 iyo kuwii Mareykanka uu ku faani jiray oo kale ayay la mid tahay haddana waxaa lagu leeyahay meeshii uu ku dhimin jiray hadda ka hor F-16 iyo diyaaradahan hadda casriga maxaan ku dhahay Faransiiska iyo Ruushka ay leeyihiin de qof bin aadam ah wada oo waxaad maqlaysaa duuliyihii hebel ahaa gacanta lagu dhigay ama duuliyihi bil ah gataal baan ku dhuftay hadda ma dhigtay hadda laakiin ma jirto ninka gurigiisa jooga ayaa maamulaya baa leeyahay
marka diyaaradari waxa la yiri waxa ka qeyliyay NATO idil ba ka qeyliyay NATO nadi waa la socotaa ruushka ayay waxan jeedaa Turkiga ba kamida ee Mareykanka ba la waxa macquul gal ma ay soo saarayaan nimankan oo niman hadda la sii fiirsan karo ma aha ruushka laftiisa ba la suur gal ma aha China ba shalay oo ayadana macquul gal ba ma aha aaladan waxan uu ninka soo saarayo wax la aamini kara ma aha marka gaaladu iyagoo gaala ah hadana ma doonayaan wadan Islaam inuu hormaro marka ee Al Jazeera iyo rag fara badan oo khubara ah oo la keenay waxay dhahayn Uthmaniyiintii baad moodahay adduunku isbedelay inay dib u soo noqon doonto waxyaabaha ee la yaab kale ee ayadana aan shalay maxaan ku dhahaa ka akhriyay waxa kamida in ay dhahayn diyaaradani laba diyaaradood oo tijaab ah ma hadda maadaama had yihiin sanadkan inta ka dhiman ayaan ku buuxinaynaa diyaaradahan inaan soo saaro intaas oo dee xabo ama boqolaal xabo si dagaalada dunida aan wax uga bedelo marka wax ka horreeyay soolarka sana ayaa ka horreeyay marka arrintan soo uma muuqato in dunida islaamku imaaraadka iyo xulufadiisuna ay burburnayaan turkiduna ay doonayaan in dalalka islaamka iyo ummadihii ay dib u soo noolaadaan soo uma muuqato mahdi imaaraadku waxa la rabay inay hor u socdaan iyaga oo adduunka la tartamaan diyaaradaha soo saara hor u socdaan laakiin ay dib ugu soo noqdeen inay mataqaan ay cunaan walaalada taana mataqaanaa haddii waa dad inta badan waxaa la sheegaa in wadamada hadda carabta dadka hadda madaxdu ah inay yihiin mataqaanaa dad laakiin mowlad inay yihiin oo inta badan mataqaanaa israa'iil ee dadku beeratay ee dadka intay guursatay dumarkoodii ay dhaleen kadib ay xukunka u dibtay waagta marka booladiin waa dadkan ee dad mataana muslim sax oo mataana baaki ma aha waagta sida hadda waxa kamid maxamed kan mataana suuudiga joogo maxamed salmaan baa kamid ee odayga hadda mid kan hadda yaa kan joogay sanad waxa imaraat ka kamid ee qadar sanad mataana hadda suldaan sanad joogay mataana kamid ee bii mataana xukunka xukunka qaatay way badan yihiin marka dadka oo dad sax oo carbeed ba ma aha dad carbeed sax ma aha dadkan waa booladiin way dadku waa la keensaday meesha ee horto Erdogan wuxuu ku guuleystay سوى دور شرط انت احزاب اسبهستان ايه قاشان بول انت سمستان حالات اي ادعى كرانتها وليلي ولو قولي سندونا يوت بقرير دعا كو من قرير كيساق ها نكي هورتا عبارو موجي كو فرج بقو نقطة فرج بقو نقطة ايه ودن كيبو هورتا هال عبين باو حال لأولولي انت سوى بالجنب لأولولي كو حتى لو حقن او واقعي قريش دمان انو لسا يأساق واق انت سوى كون او قريب لسا يعد oo dib loo dhisay waad dhismaysan waad dhisma aan kireyni baa yiri mataanay ee dhulgariir dambe hadduu dhaco waxa kale oo sameeyay shirkadihii mataa waa hor dhisayna dhammaan maxkamad wada taxaba waad taa dalaw gudbi waad oo yiri see ku dhacday in dhulgariir mataanay oo uu burburi baaki waad ma fahanta dadkii markuu u riyaaqay markii la arkay guriyo uu adkay sagaa dhulgariirki oo hadal la dhisayo dibna lagu dhisay dibna lagu dhisay ninka si guri siisa lagu celiyay waad halkii suu ka galiyay waxa dhintay waa dhintay waad dadkii dhintay magdhow yiraayeen waad oo la bixinay dowladda bixinaysa waad horumarka kan la dayway jirtaan waad waxa kale ku guuleysay markii BKK ee gadaal soo riyax jiray inuu la heshiyay ba waad waad inta aad badan oo waa tan maandow deegaanada ay ka soo jeedeen booqanay booqanay marka hadii nimankii la heshiyay mucaaradkii marka waa xaadi ku adagtay ree galbeedka nimanka mucaaradkii wateen nin la siman maanta oo Erdogan lagu doorsadana ma hayaan waad wax la sameeyay mataayay way ogyihiin de nimanka inay ree galbeed iyo Mareykanka dabada ka riixayaan way ogyihiin ha nimanka Turkiga saad ma isma nimanka Turkiga ta horumar jecel way waa dad rabo inay dunida la tartamaan mar rabo in dib loo celiyo hadii hadda qof kale la keenana way ogyihiin dib u noqonayaan ninka intuu joogay adduunka mataayay la jaanqaaday Mareykanka ma dhafartay gali intuu tagay oo uu tagay muxuu ahaa shirka uu ka qayb galay qaramada midoobay iyo mataana xogaa amniga suu ka yartay muxuu ahaa xogaa cabsi sama gaar ku soo qaatay oo ka soo tagay staff soo qaatay dadba iyo qaadan buu hay wakiilada staff soo qaatay waad marka su'aasha la isweydiinaya dadka inta badan taxliilinaya hadduu hadda dib ugu guureysto doorashada maxaa laga fili karaa Turkigu inuu noqdo darajada uu heerka aad sileed uu gaari karaa ama ummadaha ummada Islaamka ee maanta dunida ku dayacan waxa sileed uu ka qaban karaa oo talaabo Islaam wax kama qaban karo haye oo ummada Islaam wax kama qaban karo waxan siyaasad guud ya jirtaa haye oo Islaamku loo heer dameeyo haye ya jirtaa ee wax badan ma soo kordhinay adii uu taageeri doonka dhibban mataa wax la qaban laakiin wax badan horma u gaarsiinay horta ma jirto taas waa been hadruu doon ee laakiin dalkiisa wuxuu ka dhigi doonaa inuu kaalinta saddexaad ama afraad dowladda inay soo geliyo iyo madaxa ay u badantay uu gaari doonaana aad iyo aad badan waa sabtay daawadayaal barnaamijka nafaqadaada intaa ayaan ku soo afmeereynaa barnaamijka waxaa igala qayb galay Bidhaan iyo Gooni oo inta badan labaduba ka faallooda xaaladaha geeska Afrika iyo dunidaba intaan daawadayaal midkan mid la mid ku kulmi doona waxaan idinkaga tagaynaa sida ayo nabadgelyo.